وعلى وناكسن دمان خيارتنا داوانا إسا إيميل كستول توك تابا كسودة وادا مركالا يبرنامج كيني فالقين تا قضبادا كسو قادنا إنو وحا كميدا وذاركي ودن بي إنتي جوين كدورا شادا إيو وحا سو كورلي إحادا كسو كورلي لنا عاي عد بحنتي إنتي جوين كيقارهان استبا مرين وين إيو عدد بضان أولا شيغي هادا إن مركاسي أي فدي حدويني كدالتي أو إسكا دو عمرين إيا مركاسي كشربشو وين أو قبلادا باريغ اللغة سو شيغي يو قيلا دان لو سو دراي كتو مياكو ميشنك دور شوينك أو مركاسي داد قوب جوكا أو أركي مركاسي عدي مهايا إن مركاسي كشربشو وين أي كدعضي قبلادا باريغ أيان موقال إذين كهيا وحاكالو كسو قادنين برنامجك قولي لبحاي إسبحاي إذن إسبدل دونك إسنم ديدك أو هادا الدبال دقوغي سي واتا قريغي عيرو مركاسي عير يوميا أولا شاقي إن أشعركو دعضا الحسر دعينين يغو أو مركاسي أي هادا دورتبا إسكسي دبال دقوغي إسكسي واتان يغو أو قاركو دم وقال إسكسو دوبا يأي كو شاقي يعني ليهين عشور تصابحي يدو أو مركاسي لو جيدا كعين بيش حابار أولا قجي قجيين أي أولا قدون يدو نتيجة بلغو دواقين إن مركاسي يعني لعقو أكد بعض أو كلا يعني عشور تبا بعض لقدر يا موت صبحية عشور تقصب صبحية أي دور تبا ريو ودني أي ليين تنوح أي مركا قيبك قاضنا سا إسكو دفشة ييك عن تلدون يين بيلا على إسكو قرع رئيس مالي لان تاسي أو مركا سي قلي برافول كاي نقاني إيه هو كل كالكي أو دنا عكلا هذا ييج في لكي كم ترى يا qaranka difaacaya dhinaca kalena waxa ay dacayada ku faafinayaan intay calamadii kulmiye soo xidheen iyo calankii buluug ee Soomaaliya waxaan waligeed habar awal ka suurtoobin ayaa la marmarinaya burush kaasi oo la leeyahay habar walba Soomaaliya doonaysa qodobada iyo qodob kale ayaan daah ka rogaya ku soo dhawaada barnaamijka waagaag aan ku bilaawno barnaamijka inkasta oo hadda go la sheegay doorashooyinkii jamhuuriyadda Soomaaliland goboladii oo dhan hadda in markaasii tirintii iyo isku habayntii gabi ahaanba hadda la soo gabagabeeyay gobolka Maroodi jeexna xalay ugu dambeeyay ayaa la sheegay marka in magaalada Hargeysa iyo degmooyinkeedii la soo gabagabeeyay inkastoo gabi leeyba la tirinayna la lahaa maanta adu calaay kul xaal commissionku waxay sheegeen marka natiijada doorashadana in degdeg loo soo deyn doono oo awl 12 ka bisha loo balansanayo 20 ka bisha laga dhigayaa ba la yiri wax marka sabab loo dadajiyay anuu ma garanayo faahfaahinna markaasii ma hayo waxay u markaa wajeedaan iyaga markaasii de qorshahaasi balanka sheegay hawshoodii gali horbay ka falxasheen oo aan markaasii daahid badan loo baahneen degdegna loo yeerinayo maalin baa soo qadibeen oo 20 ka bish ay yidhaahdeen een laakiin sidee sharciyi wuxuu qaynuunki wuxuu sidiban oo walinayna nambarada markaasii hadda la kala haysto iyo moqtay sida ay tahay xaal ee magaratada gudaha waxa la yiri afrika talanto lama sheegi karo kulli wixii magaratay tira ma sheegi karno sharciyan ilaalinayna een laakiin se wintaa waxa jirta kulli yacni hawlo hoosta laga wado ree wadaniba ilaa iyo habaalintii la bilaabay tirada codka habeenimadii iyadoo wali la bilaabin dabaldegiska wateen hawshoodii wali way sii wataan oo guriga cirro cisha usha ma garatay cirka loo tuuray ama leedhu kuma dhacayso yacni fantasiya ilaa shalay toole ka socday taasi oo marka de hore inay ogeen ba qoliyi cilaf way fadhiye buur madaw horbooday inay yiraahdeen anagaaba moqtay yacni madaxweynadaasi hayeen iyo waxay yiraahdeen casuumada ay qabsadeen muusa lagu macsalaamayay ciiraan lagu soo dhaweynayay bay yiraahdeen commissionku xalay digniina way soo saareen ay leeyeen cid kasto ku xad gudubto talaabo laga qaadayo laakiin nimanka salaadiinta sheegtay wili hadda wax talaabo laga qaadayo oo ku dhawaaqeen ma jirto aan calaay kulli xaal dhinaca kale waxa jirta dacayada iyo propaganda loo sameeyay beeshii habar awal loo leeyahay Soomaaliya doonayaan oo calaaki kulmiyeynta yacni la soo qaatay calaaki Soomaaliya lagu tiriya waxaan ogeyn in dagaalkii yacni xurriyadda dib loogu qaatay magaratay lagu soo celiyay qaranimada Soomaaliland dagaalkii ugu qadhaaray faqash la galay in habar awal la gashay baan ogeyn dagaalkii haraadka loo dhimanayay ee markaasii xeebaha ka dhacay ee yacni cid gashaaba aanay jirin ee lagaga soo horjeeday rajiimkii xasuuqa hawaday yacni dhibkii ugu weynaa inuu habar awal ku dhacday oo moqtaynimankii aadka loo xasuuqaynahay tahay dagaalkii ugu qadhaadhaa rag bay moogtay jihaad baan sheegan oo dee ognahay inuu ninka musharaxay magaalada loo magacaabay ba moogtay dee madaxweynaha inuu magacaabeen musharaxdan
ايي مكان اي ليهين خاصة بكو غوليستي بده يو دبلدغ يامبا اسكو ده روش كو اسك فديو كاس اسك جوغي لكن سي بيلهان رغا موغتahay ده مدحوينها امك جمهوريه الصوماليه انا مصبيح عبدي بيشو كسو جيده علنكا الصوماليه مانتا لوو نبنبايا وحايدان اوغين تاغالكا اوو قدهارا اي مكراسي ابيد كدعا تاريخ تا افريكا او العالم كولن تاغالكي حيبت كدعاي بوها تاغالكي حراتك لو ديمنيي بوها حدنا awar awti tawd dabaraad aktibay dad baa daacayay sameeyraada habar awl been maxay bay jiqaysay iyo moogtay baruuy faraha ku seetay ma dagaalama yaqaanaan qaar baa nacnacda isku sheekeyay moogtay waxaanay ogeyn taariikhda runta waxba magacaabi mayna ku fiqashay shaqeynay kulli wala yaqaanahay laakiin se nimanka calanka ku nabnabaya habar awl leey moogtay calanka Soomaaliya sida taayo waxa sheegayo waxaydan ogeyn in dagaalku ugu qaraara moogtay uu khatar sala habar awl sab soo gashay qaranimadana ay markaasii dhig iyo dheecaan iyo maal iyo xoolaba ay u soo hurtay waxaan ogeyn qaranimada Soomaaliland iyo dowladnimada ay dhidabada u istaajisay waxaan ogeyn lacagta Soomaaliland ay isticmaashaan in ay markaasii iyadu wakiil ka tahay oo ay taajirinteedu malaayiin dollar bixiyeen oo wakiil ay ka tahay waxaan ogeyn markaasii in yaani dhig iyo dheecaan iyo naf iyo maalba Soomaaliland ay markaasii habar awl u soo hurtay inta hadan kaga imaado ku calanka ku noqonaya Soomaaliya jawaabtooda qodobka kale waxa jirta iyadana doorashooyinka aan soo noqdo wax tawo marin weyn baa dhacday baa leeyidhi sida wararka soo baxay ay sheegayaan waxaana hadda la sheegayaa in yacni systemkii ilaaha waxbu qabanaya iyo moogta computerizerka iyo macallindhiiba inay bariga ka shaqeeyay waayeen baa la sheegay in moogta codad badan lagu shubtay oo yacni dadku ku noqonayeen oo jaantaa roganahaydna waa la sheegay yaani waxa jirta askarta muraaqibinta ka aha ee nabadgelyada iyo moogti amaanka iyo goobaha duljoogga ka ahayd xaaladaasi markaas ee codaynta ay loo wakiishay amaanka iyo xaaladda marka ay codaynta la socdaan mid ka mid ah muraaqibinta duljoogay marka goobaha doorashada ee bariga ayaa afka furtay wixii halka ka dhacay iyo fadhiixada ka dhacdayna waxa uu fariin u soo diray komishinka doorashooyinka gudoomiyaha iyo markaas qeyla dhaan buu soo diray waxaanu sheegtay oo uu sheegay inuu indhihiisa ku arkayay shan jir iyo lix jir codaynaya waxa kale uu sheegay inuu indhihiisa ku arkayay tasha shan jeer ku noqonaya yacni waxaa halkaa ka dhacay hadalkiisa iyo waxaa isleh nambarka la leeyahay togdheer madaxweyne biixi baa lagu muquuriyey iyo markaasi maxamed kaahin oo qayru macquul ah oo iyo sanaagba iyadan ognahay in la leeyahay dhowr iyo moogtahay intaasoo afshan lab bau ka saraya wadani tiraan weligaba macquul ka ahaanaynin oo ayna ognahay markaasi togdheer iyo de sanaagba ninkan hadalkiisa iyo anu de nambar sheegi maayo imika oo komishinku nambar baa sheegtay anaga nagu qabsaday dixaarka anagu buna qabanaya ay kuwa komishan ka dhex shaqeynaya ma garatay ay contract siiyeen ee maalin walba le buusa dhacay ahay ila bilowgi nimanka war jecla ma garatay qayr xoogaal ka mid yahay oo kale xeer kuma qabanaya iyaga laakiin ka daran uu nambar sheego tii waxa weeyaan xeer ka walaal u qabtaa war maana ku leeyahay ma kan nambar sheegi maayo in la yeeyay inta wax kala cadaanayaan hadhow toole ayuu moogtay de aynu arki doonaa waxa weeye calaay kulli xaal askarigani waxa uu sheegay wuxuu indhihiisa ku arkay bari la daawo inta markan uga shaqeynayo waxa la hadlayaa gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee la hadlayaa gudoomiye waxaan ku leeyahay codka kaga yimiday bari ciidanka ilaalinaya oo aan khaasatan qoluhu ilaalinayay askari askarta ka mid ah waxaan lagu askari ayaanigan aan ugu tirinayay markaa ayaa sanduuq wada qornay sideed goobood meel laga codsanayay baan goobana ku qornay sideed askari dhammaan sideeda goobood iyo sagaal goobood ku qornay dayde sideeda goobood iyo goobta kale naga fog codka ka yimiday waa cod khaldan weeyaan odayaashii meesha ka qeylinayay siday u doodaan beeni karinayayna waxa weeyaan sida saxdaa waxa weeyaan qalad baa ku jira codkaasi shan jeer baa codaynayay shan jeerna codaynayay adduunyadana kama dhicin qof aan kaaraan lahayn shan jeer ku codaya ama kaar waxa weeye qof ku codeeyay mar labaad qof kale ku codeeyo shan qof kale ku codeeyay halkaan oo shan qof ku codeeyaan bugaagta waxa weeyaan sawiradu ku yaallaan waxa weeyaan qof kaliin bale saxay shan qof laga codeeyay anugoon dhaarsanahay cidna kama baqanno waxa weeyaan ilaahay baan ka baqnaa waxa weeyaan cidan wax ka duwan ma jirto Soomaaliland ayna kacdan kama duwanno shacabka Soomaaliland qof kulu kiibka soo gaarno waxa leeyahay shaqadaas waxay ku socotaa komishinka
وهكذا برنامج كنا نتاسو كده يهيتني كل تيار الضمبه نبدأ قليو.